Kulan habon dawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idii ahaynay Soomaalida iyo caalamka marku waxa wadiiga imanaya TV-ga Star studio-iisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysa anigoo Ilaadan Faaraha qodobada aan idin hayno kuwooda u door korona waxaa kamid ah Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo sheegay in laga furi doono goobo lagu xusi doono daraawishta. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ka hadlay xadhiga xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga weyn. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daahfuray xarun socdaal oo ka shaqeyn doonta ka hortagga tahriibta. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Bardaale ayaa kulan la yeeshay baahda waxbarashada ee degmada Bardaale. Adawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada aan idin hayno kuwooda u door karo imikiya sanna. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynan guuda gelin qodobada faahfaahintooda. Qadar xayeysiisa.